waxaan isla leeyahay gabadh garooba waligeedina waa fogaayo meel la gaari kara ma joogin waan isguursanay kadib mar dambe warkii gaaray isna waa soo ogolaaday oo waa soo waafaqay oo waa soo aqbalay arrintaas ka waran diintu maxay ka qabtaa meherkaa ma jiraa su-aasha jawaabteeda horta waxay ahayd sidaa saxda ah gabadha waalidkeeda marka la waayo fasultaanu waliyu man laa waliya lahu wey qaadiga in la tago wey dadkana ha la gaarsiiyo ha lagu guubaabiyo wadaad meel luuqa jooga intaad iska dayso qaadiga aad qaadigu fanishtajaruu fasultaanu waliyu man laa waliya lahu weeye waa kii weliga lahaayey iskafeen si sharci daraana ugu diiday tii aan lahaynba weliba lahayn qaadiga iyo wilaayadaa sharcigaa weli u ah saa darteed dadka ha lagu dhiirigeliyo inay qaadiga u tagaan ama maqaamkiisa wixii geli karo masaalixda diineed ee dadka ilaalinaya meeshaan qaadi ka jirin maraakista waaweynee maslaxada muslimiinta iyo diintooda u taagan ha tagaan mas'alada ah muwaafaqada gadaal ka timid waa masalo farac ka ah waxaa la yidhaha baiculfuduuli xoolaadan lahayn haddaad gaddo idanna aadan u haysanin qofkii lahaana dib ka aqbalo beeca ma ansaxayaa daliil ahaan haa oo nabi cala slam ninkii curwatalbaariqi ee waxa u diray intuu wixii soo gaday intaa waa idankii oo uu sii gaday buu haddana soo gado xoolihii lacagtiina soo celiyo xoolihii la rabeyna keenay gadistaa labadaa jeeree marka uu sii gaday haddana soo gadanayo idankii guud mooyaan wax gaara ma haysanin dib baa nabigu ka aqbalay caleyh salatu wasalam sana baiculfuduuli bay farac ka tahay masaalka qiyaaskeeda wey calaa usuuli asxaabinaa madhabka saxaabta iyadu ma ansaxayo baiculfuduuliga horena ma ansaxo nikaaxulfuduulina ma ansaxo xadiidka daahirkiisa iyo qiyaaska haddii la yidhaahdana daliil ahaan waxaa ila dhow inuu ansaxayo haddii weligii markay gaadhee u horeysaba uu soo aqbalo.